رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بره أي شركة دومية شركة قميص لها يقولها وزيرة حكومة فدرالك الصومالية هو ربحين لوغا دغيستي غودغا قران اي غورمدكا فرحية كدعا اسكو اسكو صوبية مقالة مقدشو وزارة ها غاشان لغا أمنغا اي سدو كلم مالية دا غودغا قران اي غورمدكا فرحية كدعا اسكو اسكو صوبية مقالة مقدشو سغالي لباتنكي بشي هوري أي قولها وزيرة اغا وربحيي هل كاي مريان هولها غورمدكا أي قونات مامي إني قار كمي دا وعية دي وغود درها لو قادة دلك دبت ديسا ورين اي سعدان غورمدكا لو فيدن ايو دادكي دا وعية دي كسو غارين قرحية داسي waxay sheegeen dalka ay soo gaareen dhaqaatiir iyo sidoo kale dawooyin ka yimid dalalka ay saaxiibada la tahay Soomaaliya golaha ayaa warbixin la xariirta howlgalada xoreynta iyo xasilinta dalka ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo sidoo kale gaashaan dhiga waxayna tilmaameen inay si xawli ah u socdaan howlgalada xoreynta iyo xasilinta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab wasaaradda gaashaan dhiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tilmaantay in deegaanka muhiim ah Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka isgarabsanaya welina ay socdaan howlgalada lagu baacsanayo Al-Shabaab wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa golaha wasiirada u soo bandhigtay warbixin ku saabsan halka ay marayaan deen caafinta Soomaaliya iyo safarkii wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ku tagay dalka Mareykanka isla markaasuna uu kala kulmay hay'adaha maaliyadda caalamka iyadoona la rajeynayo in dhammaadka sanadka dambe la soo dhameystiri doono barnaamijka deen caafinta Soomaaliya. Axmed Maxamed Xuseen, CBA TV, Muqdisho.